ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan caali qeere ayaa xariga ka jira xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dhis lagu sameeyey ka gadaal markii al-shabaab ay weerar ku qaadeen ku burburiyeen dhismihii hore sidoo kalena ay ka geyseen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan munaasabadda xariga looga jaray oo ka dhacday xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole diblomaasiyiinsha sharci iyo mas-uuliyiin kale ra'iisul wasaaraha soomaaliya oo hadalka jeeday ayaa qeexay danta iyo ujeedka loo aasaasay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo muhiimadda shaqasiinta dhallinyarada isagoona fariin u diray kooxaha argagixisada ah 23 Maarso 2019 ayaa halkan maanta aan taagannahay oo ay wiilaliyo gabdho soomaaliyeed u soo shaqo tageen ayaa waxaa soo weeraray kuwa caadaystay keliya inay wax dilaan ama wax dumiyaan shaqadooda ay tahay inay qarannimada iyo dadnimada soomaaliyeed baabi'aan dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay ahmiyadda munaasabaddani ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan in qoladii islahayd dadka soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markay soo weerareen haddii ay islahaayeen marka dadka soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu beddelnay fariin ah dadka soomaaliyeed isma dhiibaan ma niyad jabaan lagama adkaado hiigsigooda kama tagaan marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya sida taariikhda ummadda soomaaliyeed ay sheegto halkan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 75% dadka soomaaliyeed waa dhallinyaro waana shaqo la'aan waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo sababtoo ah laga bilaabo maalinta berito ah iyo isbuucyada soo socota sawirka dalka soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad soomaaliyeed oo ku guulaysatay deen cafiskii heli doonta dhaqaale fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto dalkeedana dib u dhisato sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka soomaaliyeed u sheego meeshan quruxda badan ood aragtaan qaar baa ugu tala galay in laga kala tago qaar kale oo gabdho soomaaliyeed iyo wiilal soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaanna waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno dadkeennana annaga hormuud u ah soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha noolaato dowladda soomaaliya ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii deen cafinta waxaana IMF iyo bangiga adduunka ay bishan shaaciyeen in soomaaliya ay mutasay in deynta laga cafiyo iyada oo la sugayo in dhowaan lagu dhawaaqo go-aanka deen cafinta oo ay ka dhalanayaan fursado shaqo abuur ballaaran waxaana wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay muhiimad weyn u leedahay hogaaminta fursadaha dhallinyarada soomaaliyeed ay ku helaan shaqo loo abuuro muuse maxamuud ciiso star tv xafiiska magaalada muqdisho